garoonka kubadda cagta Barabe, xarumaha shirarka dadweynaha, buundooyinka magaalada, hirgelinta nalal ku shaqeynaya cadceedda, iyo dib u dhiska xarumaha dowladda waa mashaariicyada kala duwan ee dhagax dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdixasiis Lafta Gareen oo ay weheliyaan wasiirada wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdixasiis Xasan Maxamed Lafta Garan ayaa sheegay in dhammaan mashaariicyadan iyo kuwa kale oo dhowr ah uu qorsheynayo maamulka inuu ka hirgeliyo magaalo xeebeedka Barabe ee caasimadu ah maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Salaan kadib, maanta sharaf ay noo tahay inaan dhagax dhigno garoonkii kubadda degmada Barabe oo ilaahayna haleeshiyey, loona hayo lacagtii lagu dhisi lahaa feyskii koowaad, feyskii labaadna uu ku xigi doono, iyo mashaariic kaloo tiro badan oo xaruntii bulshada ay ku shiri lahayd iyo dhallinyarada santarkii weynaa ah, iyo buundooyinka ilaa iyo 3 buundo oo degmada ku yaala oo dib loo dayactiraayo la toosinayo, iyo mashaariic kaloo tiro badan oo ay ka mid tahay xarumihii dowladda in ayagana dib u dhis lagu sameeyo. Intaba waxaa waaye waa mashaariicda hadda fuli doontay tahay iyo horumarka ay gaari doonto degmada Barabe. Wax badanna waa qaban doonaa insha allaahu. Runtii waxay Barabe magaalo taariikh leh, waxay nasiib u heshay inay noqoto caasimadda Koonfur Galbeed, waxayna heli doontaa xuquuqda iyo horumarka iyo mashaariicda ay caasimad leedahay iyo heli doontaa insha allahu tacaala. Waxaana dib u bilaaban doonaa developmentigii iyo dhismihii. Waxaan aada uga mahadcelinayaa maamulka gobolka iyo degmada iyo hay-adaha amniga oo ugu horeeyaan saraakiisha ciidanka oo shaqo fiican ka qabtay amniga. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barabe oo caasimad u ah maamulkaasi ayaa weli lagu shaqeynin inta ay taagan tahay Koonfur Galbeed si rasmi ahna ay u soo mareen labo madaxweyne, waxaana hadda jira saansaan caasimad rasmi ah loogu wareejinayo magaaladaasi Barabe. Sahrawdeen warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogana Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.